السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمانا سابتي دان جالا وادن سلامي وصاحب كينا مهد بشار إبراهيم وكما قاعد يرى مهد تيمويني حلقة دي قلس عطان وقارامي ميديا فضلنا هذا نوع عصوب تاهي ومركا وكوه رسالة تاهي نصوب وقطة سبسكرايب نصار سيان دولة سعطان اقام برايك وفرو هدي موغال كينا تكيشي لاغن وصار سيا صحاب دانو قارن شير وده دمان تيما سنتين سابتي دان جالا ما انت حلقة نحن روائنا ان كوسو بهيو شحد يعني ماان الله اهي تان معلوم والبهل كان كسو بهيني جرني نكوهور انتان شحد سو بهيني نحن روائنا ان حسوسيو شحد يعني تو ريسك ايدا شالي walaan soo dhignay ee noona noqotay midii kale to ayadan 11 oo iska hayd ayadan waxaan qasaarisay hal qof oo wiliiba hal koorna uu qasaarisay laakiin si dhimaal ahaan maanta recovery sameeyayna maanta waxaan diyaariyay 9 qofood ilaa 14 oo is 9 kan qofood ilaa 14 kan oo is maxay kale yiin asxaabtiidana qaar ka mid ah oo badanaa asxaabta badan isoo weydiiso optionada hadda aanu ku soo biirisay sidee loo doortaa qaabkee loo doortaa hadii aadan aqaanin waa ka dhisayaa waana ku tusayaa isla socod wanaagsan marka hore aan idin dulmaro ciyaaraha kadibna waxaan idin tusi doonaa qaababkan optionadan Benfica horta oo badis ah maanta shaxda maanta waa ku jirtaa Benfica badis waa qasab waa Benfica caaw inay badiso waa Barcelona iyo Bayern Munich ayaa isku aadan Barcelona iyo Bayern Munich ciyaartoydiida sida Thomas Muller iyo Robert Lewandowski waa macnaha waxay dhahayn mar kale inaan anagu qasbina inaan mar kale caalamka aan tusno horyaalka Jarmalka marka Bayer caawa ciilkaas ay qabtaa waayo saaxiibkood ciyaariyankooda ayaa waxaa dhacday in Ballon d'Or-ki laga gacan bixiday xeeyo marka dhimma lahan marka waxa waaye hadda marka Benfica qasab ay ku tahay caawa inay badiso Barcelona hadii la bareejixta hadii ku dhamaato oo xitaa ibar ay ku dhamaato Barcelona waa ku hartay waxaana kasoo bilaabaysa mise ayna dheeli doontaa Europa League marka Benfica waa badineysa way Benfica waa badineysa Red Bull Salzburg iyo Sevilla kulankan waa adag yahay waxa waaye sidii xalay tolo oo kale to waaye ahayd AC Milan FC Porto iyo Atletico Madrid midkii badiyaa unbaa soo bixi doono oo micnaha Sevilla kulankan groupkan waa isku dhagan yahay waana idin tusi doonaa marka aniga Sevilla kala kama rabno waxaan ka rabnaa kaliya afar koorno ayaan ka rabnaa Sevilla Juventus oo badiso garoonkan laba gool iyo wax ka badan ay ka baxdo Juventus oo badiso garoonkan laba gool iyo wax ka badan ay baxdo waxa kale to Zenit oo ayadana inay micnaha badiso oo ay Zenit iyo Chelsea in la kala badiyo garoonkan laba gool iyo wax ka badan ay ka baxdo in la kala badiyo garoonkan laba gool iyo wax ka badan ay ka baxdo Manchester United sidoo kale to waa Young Boys oo buuxsa inay badiso in la kala badiyo ciyaartana midii badiso waa jirtaa Young Boys mid ha badiso mise Manchester United ha badiso midii badiso waa jirnaa muhiimnu waa in garoonka laba gool iyo wax ka badan ay ka baxdo Wolfsburg iyo Lille ayaan ka sugeynaa kaliya hal gool inay dhaliso Lille ayaan ka sugeynaa kaliya inay dhaliso hal gool Lille saas waa Wolfsburg iyo Lille handan mar labaad soo noqdeen oo dhanka yellow cardiska ah over 1.5 yellow cardiska ciyaarto idil Wolfsburg waxaan ka sugeynaa laba yellow card inay qaadato ciyaarto idil waaye laba yellow card inay qaadato macquul waaye nasiibkii calaf kumbaa noo diidi karo Atlanta iyo Villarreal yellow card iska Villarreal waxaan ka rabnaa inay ayadana qaadato laba yellow card oo ciyaarto idil ah Bayern Munich iyo Barcelona Bayern Munich waxaan ka rabnaa saddex Bayern Munich afar koorno ayaan ka rabnaa ciyaarto idil afar koorno ayaan ka rabnaa waxa waaye odds sa u jeedaan 14 odds waaye macquul waaye marka horta optionadii haddii inaan idin tuso ayaan rabaa misana marka hore waxaan rabnaa inaan hortaan soo falanqeyno ciyaarahan qaabka isugu soo bixi jireen sida isugu soo bixi jireen isla socod wanaagsan waxaa tagta flash score kaada soo kacso flash score kaada soo kacso cidda la cidda ugu jirin waxa waaye applicationada ciyaaraha micnaha oo falanqeeyo ayuu ka mid yahay flash score kan micnaha falanqeeyaan dhihin applicationada ugu casriyeysan ugu qatarsan ayuu ka mid yahay uu weliba kaalinta koowaad ugu jiraa waxa waaye magaciisa waxaa la dhahaa flash score noociisana waa aragteena filaya inaad soo dejistaan ciyaaraha kaasa kala socodan kartaan xitaa ciyaaraha soomaaliya oo laga ciyaarayo horyaalka premier league soomaaliya waa soo sii daaya afriko idil dhammaan waa soo wada sii daaya marka
waxa waaye micnaha application hormarsan waaye oo dhan walba ka dhisan. Marka isla socod wanaagsan, horta tan kuma bilaabayno. Juventus iyo Malmo ku bilaabaynaa. Juventus iyo Malmo haddii aan ku bilaawno, waxa waaye Juventus iyo Malmo, horta Malmo waa Juventus kulankii u dambeeyay isku baxaan oo bisha 9/14 ahayd. Juventus ayaa abi waxay ku soo qaraacday Malmo, weli way kaga soo badisay goolal farqi ah oo 3 gool ah. Sidoo kale 2014 wada ciyaareen, Malmo waxaa lagu garaacay 2-0. Sidoo kale 2014 mar kale ay ciyaareen, Malmo waxaa lagu soo garaacay 2-0, Romy abiya laga maray intaas. Marka 5 kulan u dambeysay ay badiso misana ay dheesho Malmo, kulankii u dambeeyay Brage gashay, kulankii ku xigay badisay, 2 kulan kale Brage gashay, kulankii u dambeeyay way badisay. Marka meeshaas waxay ku tahay 3 ciyaarood ka mid ah Brage gashay, 2 kamid ahna badisay. Juventus 3 kamid ah waa badisay, 2 kamid ahna waa laga badiyay. Haddii aan table-kooda fiirino, standing-kooda, Juventus waxay ku jirtaa kaalinta 2-aad, marka Chelsea waxaa ku jirtaa kaalinta 1-aad. Marka hadda waxaa micnaha loolan ku jiro, maanta hadda meeshaan idiin muuqato loolan ku jiro Chelsea iyo Juventus. Marka koox waxay rabtaa kaalinta 1-aad inay kusoo baxdo, kooxna waxay rabtaa labadaba kooxood waxay ku dawoloolamaan kaalinta 1-aad. Micnaha kaalinta 1-aad in oo kooxdii kusoo baxdo oo ciyaaro oo iska yara oo kaalmaha 2-aad kusoo baxaan hadhowd ku aadaysaa oo iska yara fudud. Marka haddana waa kaasa Chelsea Juventus. Marka saas waa Juventus maanta caaw inay badiso. Marka ciyaaryahanada ka maqan ayaan fiirineynaa, waxaa ka maqan Juventus Chiesa, Danilo, Kulusevski, McKean, Pellegrini iyo Ramsey oo dhaawacyo ku maqan. Questionable waxa ah oo micnaha in la helo macquul ay tahay oo su'aalo lagu wadaa Moise Kean oo asana injury ahay. Raggan waxaa ka maqan Bejmo, Kurtsen iyo Lewidiki, Riks iyo Toveniano. Marka Juventus waa badineysa, waaye Juventus waa badine garoonkana 2 gool iyo wix ka badan ay kuwa soo baxeyso. Sidoo kaleeto haddii aan gudubno kulanka u dhexeeya Chelsea iyo Zenit, Chelsea iyo Zenit waxaan dhahnay midii badiswaana jirnaa garoonkan 2 gool iyo ka badan ka baxayso. Haddii aan fiirino head-to-headkooda sida iskugu soo baxeen, kulankii u dambeeyay wada ciyaaraan Chelsea iyo Zenit weligood 1 kulanay wada ciyaareen, kulankiina 1-0 ku soo dhamaaday. Chelsea ku adkaatay. Marka 5 kulan u dambeysay ay ciyaarto Zenit, 2 kamid ah Brage gashay, 2 kamid ah way badisay, 3 kamid ahna Brage gashay. Sidoo kaleeto West Ham United vs Chelsea waxaa waaye 3 kamid ah waa badisay, 1 kamid ah waa laga badiyay iyo 1 kamid ah oo ay Brage gashay oo halal ku dhamaatay. Marka kulanka u dambeeyayna waa laga badiyay Chelsea. Haddii aan fiirino table-keeda sidaan hore usoo aragnay, Chelsea kaalinta 1-aad waaye, Zenitna kaalinta waxaa waaye 3-aad waaye. Chelsea marka kaalinta 1-aad inay sii haysatay rabtaa, waana qasab inay badiso, qasab ay ku tahay, caawa wax la dhahay waa soo baxnay iyo waxaas ma jirto. Kaalinta 1-aad inay ku adkaystaan jecle ay rabaan. Marka ayagana waa arki doona insha allah. Chelsea waa la kala badinaa garoonkaasna 2 gool iyo wax ka badan ka baxayso. Taas waa taas. Haddii aan u gudubno kulanka u dhexeeya Atalanta iyo Villarreal, Atalanta iyo Villarreal sida wada ognahay gruubkan waxaa waaye gruubka ugu adag ee caawa laga ciyaarayo. Atalanta 5 kulan u dambeysay 4 kamid ah oo badisay, 1 kamid ahna Brage gashay. Sidoo kaleeto Sevilla 5 kulan u dambeysay 3 kamid ah laga badiyay, 1 kulan Brage gashay, 1 kulan waa badisay. Marka Villarreal aan ka wada Villarreal iyo Atalanta weligood 1 kulan isku baxeen oo bishii 9/14 ahayd, ciyaartaasna waxay ku dhamaatay 2-2. Marka kulanka haddii aan fiirino table-kooda mise kala sarreyntooda, waxaa waaye Manchester United ayaa waxay wadato 10 dhibcood. Villarreal caawa haddii ay badiso waxaa waaye oo weliba goolal ay ku badiso, waxay tegaysaa kaalinta 1-aad ay fadhiisanaysaa. Haddii laga badiyo oo ay badiso Atalanta, Atalanta soo baxeyso. Villarreal waxay un ku soo baxdaa inay badiso mise Brage gasho, inay badiso
mise bareeja ay gasho hadaa ku dhahooy aniga. Marka young boys waa sideedii buu hartay oo hadii xitaa ay soo badiso ma khasab waaye ma soo baxayso. Young boys marka 900 waa hartay. Marka saddexdana fara u dhaxaysa Man United, Villarreal iyo Atalanta, weliba si buu u dhaxay Villarreal iyo Atalanta labadan kulan. Hadii midkood bridge uu ku dhamaado labadan kulan, hadii bridge ku dhamaadaan hal hal mise ever ever uu ku dhamaado, waxaa sidaas soo bixi doona Villarreal. Atalanta waxaa qasab ku ah inay badiso, Villarrealna waxaa qasab ku ah inay badiso, Man United sidoo kale waxaa qasab ku ah inay badiso. Marka kulankaas waa adag yahay, waxa waaye kulan shuba. Marka wax walba waa ka macquul, waa kasoo bixi karaan, aan isdhihi karaa aniga. Taasaa ugu gudbeynaa. Sidoo kaleeto kulankan waxa waaye kulamadan shuba waaye, yaana waana arkaynaa wixii kasoo baxo, ayadana saasaa ugu gudbeynaa. Sidoo kaleeto haddii aan u gudubno kan u dhexeeyo Bayern iyo Barcelona, kulanku dhexeeyo sidaan hore idinkugu soo yeeyay, Bayern waxay dhaadday anaga horyaalkeena inaan soo muujina danugu qasbisiin, waana soo muujinaynaa ay dhaheen. Bayern 15 dhibcood ay wadataa oo 19 goolna waa dhalisay, 3 ka midaan waa laga dhalay. Marka Barcelona 7 dhibcood ay wadataa, Benfica caawa waa badine, Benfica caawa waa badine, Dynamo Kiev ay u baxaysaa, Dynamo Kiev waa laga badine, caawa Benfica waa badine. Benfica haddii ay badiso Barcelona oo ay gasho Barejo, Barcelona he oo Barejo ay gasho Benfican, ay goolal farqi 3-2, 3-4 ay kusoo badiso, Barcelona Europa League-eeda iska aado, iska xadeeriso. Haddii laga badiyano waaba ku deysayba. Marka Bayern Munich ayadana waxay rabtaa inay soo muujiso horyaalkeeda mar labaad. Marka waa arkayna wixii kasoo baxa kulankaas, bootadii Muller iyo bootadii Lewandowski waa arkayna wixii sameeyaan. Walow macalinku u dhahay waxaan safi doonaa ciyaalkayga oo aan jaani siin doonaa. Marka waa arkayna markii ciyaartoyda ka maqan oo isdhihi kara labadan kooxood, maadaama shub uu yahay kulanka, waxaa waaye lineup-ka waxaa ka maqan kuwaan hadda Ansu Fati, Braithwaite, Pedri, Roberto iyo Aguero waa guuma kasaayo. Sidoo kaleeto kuwaan waxaa isdhihi karaa lineup-kooda waxaa ka maqan waxaa ka maqan Motin, Gnabry, Goretzka, Kimmich, Sar. Marka waxaas dhihi kar waa kuwaas waaye kuwa ugu muhiimsanna. Marka Bayer caawa waa arkayna insha Allah wixii kasoo baxo. Kulankan waa kulan adag, loo wada indhataagayo, qof walba inuu fiirsado uu caawa rabo. Haddii Barcelona bareeji ay gasho mise laga badiyo waa ku deysay, haddii ay badisana waa soo baxday. Marka Barcelona badis ma ogi wax kale ma rabto caawa. Waa arkayna waxay kasoo baxa kulanku dhexeeya Benfica iyo Dynamo Kiev. Waa garow, waa iska cadiyaa kulankan. Kulankan Benfica inay badiso waa qasab, waayo Barcelona iyo Bayer inay ka dhex faa'iideysato, oo weliba Bayer inay u taakeysay rabtaa Benfica inay soo baxdo waa macquul. 99% caawa inay soo baxaysa ayaan filayaa. Barcelonana waa arki doonaa wixii kasoo baxa kulankan. Falaqeyn kale umsii baano asana meesha ugu gudbeynaa. Haddii aan u gudbo Young Boys iyo Manchester United, kulankan asana hore aan usoo falanqeeyay, wax kaleeto uma baahno. Man United waxaa qasab ku tahay inay badiso oo caawa ay sii dheereysato hoggaankeeda. Sidoo kaleeto Villarreal caawa ayadan inay badis ma wax kalama qabto. Atalanta kawa sii daran inay badis ma wax kalama qabto. Marka kulamadan wallaahi kulamo shubaa jira caawa ciyaar fiisarshe leh oo u fadhiisi lahaa jirto. Marka arkaynaa ayadana wixii kasoo baxo Sevilla iyo Salzburg iyo Lille iyo Wolfsburg. Kulankan waxa waaye kulan adag, waa kulan qof walba uu rabo inuu fiirsado. Kaalinta koowaad waxay ku haysaa 8 dhibcood Lille ah, sidoo kaleeto Salzburg oo 7 dhibcood iyo Basio kan wadato. Iyo Basio kan wadato, Salzburg oo wadato 7 dhibcood, 6 dhibcood oo wadato Sevilla iyo Wolfsburg oo 5 dhibcood wadato. Kulanka marka kulan kaleeto shuba waa aan isdhihi karo asana waa macquul, waa kasoo bixi kartaa goolal. Waxa waaye qof walba ku tashanaa marka kulankan, qof walba kan 5 dhibcood wata hadduu caawa uu badiyo kaalinta ku waa tagooyaa. Marka gruubkan waa gruubka anii sheegaya waa ugu halista badnaay
وعاون دعسن لو هذا هايو ويحي كسو بيحي دونان ألاوك أنا حان عددان سيقا ياسو حاسو بيحي دونتا ليلي إي سيفيليا إيقا قرا ليلي إي سيفيليا واسو بيحي دونان عاو بوغ ميال كو قرطا مركا أيدنا كلون كاسو حاسنا فلقين كار أمسي بانو ليلي والفيس باقنا فلقين كار أمسي بانو مركا نوحان كونو قنينا نشاح ديني نوحان إذن توس دونا قاببكا أن أنيقا هان مانت أسو حلي عيارها أذن كان أتكفى إذي سن دونتان مركا إسلا سعود وناكسن أنا إسلا سعونا مركا نوصوكا بس ليب كادا نوغو جرسا أفري طبن أوليس واشاح دان بنفيكا واباقاتين بدين توسان كاقاداني وحان إنو هارتي مركا كون ريسكا دي عن جوغنو أو عن ليه رمنو سيفيلي مركا عن كاتاقنو total 2 meesha ku qoran tahay u jeedin total 2 meesha ku qoran tahay waaye hadii aad rabto team ku qooxdo inay badiisa aad rabtidna waa tan as total 1 waaye qooxdo qooxdo meenaha qooxdo home ka dheeleysa waaye away gana total 2 qoran home kana total 1 ku qoran marka waxa waaye Sevilla waxaan karnaa 4 koorna karnaa taas meesha uu gudbeynaa oo waaw inoo tahay en sidoo kale to Juventus iyo Malmo Juventus waxaan dhaanay inay badiso garoonkana laba gool ay ka baxdo timan en result plus total way marka timan result plus total way atigina en waxa way timan waa kana kan way timan kan en macnaha en hadii aan idin calaamadeeyo en team 1 waa kana team 2 waa kana team 1 ka waxa waa team ka home ka dheelaya team 2 kan waxa waa team ka away ka dheelaya waa marka anaga hadda team 1 aragna hadii aan rabno inaan dhaano waa inoo tahay inay badisaan rabna win 1 and total over 1.5 under i total ama commission ku jiro under ka waxa waa TU hadii aad aragtid under waa TO hadii aad aragtid over waa marka ka badan i ka yar waa marka marka saas aydan ugu gudbeynaa sidoo kale to waxaan u sii gudbeynaa double chance plus total double chance plus total aydan waan idin tusayaa wax weyn maahan double chance plus total aydan wax weyn maahan waxaan raadinaynaa meel ay ku qoran tahay double chance plus total waatana double chance plus total waatana double chance plus total waaye ayadana wuxuu waa kaasa waxa ino tahay macnaha ciyaartu waa la kala badinayaa garoonkana laba gool ka bixisa daarabtidaadid marka TO sidaan hore idin kugu sheegay TO waaye ka badan waaye macnaha gool ka badan waaye TU na under waaye ka yar waaye marka iska alaaliye hadii arabtid tan koowaad waaye marmar meeshaan oo over 1 ay ku qoran TO 1.5 ay ku qoran tahay TO 2.5 ay kugu soo qori doonaan hal iska alaalay marka 1.5 kaas mar walba ku xukumaya inaad la socotid ayadan waa wadaagsan tahay taasna halkaas ayuu gudbeynaa kulanka ku xiga oo Man United asan la mid laba sida hadda idin soo sheego waaye Lille oo waxaan rabnaa macnaha hal gool ayada kaligeed aan ka rabno Lille ayada hal gool kaligeed aan ka rabno ayaan rabnaa moogtahay waan idin tusayaa ayadana total 2 aku qoran abey way moogta sidaa hore inuu sheegay abey way home kana total 1 aku qoran home ka total 1 way away gana total 2 way marka taas waa idana laga faa'iideysto yellow cardiska aku soo haray yellow cardiska booskeeda markii aad joogtid kaliya wuxuu ku xukumaayo total 1 marka yellow cardis first half 1 half kaambiga koowaad waa 1 half ka 2 half na kaambiga labaad waa iska alaal marka yellow card is bisa ku qoran tan hadaan ku sheego ciyaarto idila total 2 waa kana team ka home ka dhilaayo waaye a ka rabtaa total 1 ka wada team ka home ka dhilaayo waaye total 2 na team ka away ka dhilaayo waaye marka ayadana taas waaye inaad la socotaan ayaan rajaynayaa sidoo kale to Villarreal la mid waa iyo Atalanta waxba ka walwalin marka corneriska ku haray Bayern Munich iyo Barcelona anaga waxaan rabnaa marka Bayern Munich inaad dhaano inaad waxaan ka rabnaa garoonkan macnaha ciyaarto idil afar koorno inay kasoo baxdo waa haysa afarta koorno
waxaa 3.5 waay total 1 waay marka team komka dheela total 2 waxaa waay teamka awayga dheelaayo waay total 2 teamka awayga dheelaayo waay marka insha Allah saasan wada ogaan doona marka shaxdan codkeeda ayaan idin siinaya sidaas waay ina ka faa'iideysteen aan jeclahay mar walbana wixii muhiim ah oo adinka aad rabtiin in laga caawiyo waan idin ka caawinayaa qaybta commentiga la igala wadaag insha Allah waxa waaye codkeeda XHGBM8 waa codkeeda ina ka faa'iideystaan aan jeclaan lahaa insha Allah guuli goobnimada ay rajaynaa saaxiibtiida marka taas meeshaas uu gudbeynaa qof walbana wuxuu saaran karaa hasaarto insha Allah qof walba wuxuu saaran karo hasaartayadana waxaan u gudbeynaa kulanka u dhexeeya horta waxaan iska bixineynaa 2 odiskii ayaan raadineynaa naga bixi Benfica sidoo kale naga bixi Red Bull waxaa kale oo naga bixisa Juventus naga bixi Chelsea inoo daa Man United inoo daa Wolfsburg inaga bixi waxaa kale oo naga bixisa Wolfsburg kale oo naga bixi Atalanta inaga bixi marka saddexdan marka Atalantaan bixinay sore regular time ki inoogey waxaan rabnaa inaan macna ciyaarto idil badin iyo bareejaan ka qaadano ciyaarto idil badin iyo bareejaan oo qaatan naga bixi marka Man United ayden ciyaarto idil waxaa noo qaadaa badin iyo bareejo Chelsea sidoo kale taayadana badin iyo bareejo Chelsea inoo qaad sidoo kale Atalanta waan kusoo darsanaynaa oo macnaha Atalanta ayadana over 1.5 laba gool iyo wax ka badan ka run ayadana Juve Champions League idin gay way Atalanta iyo Villarreal kana over 1.5 ayadana laba gool aan ka rabno total over 1.5 ino daydana marka odds-ku waa kaasa sidaan hore kuu sheegay waa 1.7 waay inaad ayadan ka faa'iideysan jeclaan insha Allah guuli goobnimo idin rajaynaa saaxiibtiida fadlan hadaan ku tahay oo marka ay ku horeysay tahay soo booqato subscribe ma si aad nolo socotana gambar qoro hadii muuqaalka inaad ka heshay like ino saar si saaxiibada inu gaarno share u dhah dhamaan tiimada maashanta insha Allah guuli goobnimo idin rajaynaa shaxdan codkeedana waa kaasa ka faa'iideysan la yaa saaxiibtiida guul iyo goobnimo insha Allah.